ورحمه الله. dugsiga sare ee degmada Xarfo ee waxaan leenahay Ilaah noo barakee Ilaah nooga dhigmid nabad oo soo saara hormar sare oo aan la qiyaale oo dalka iyo dadka hoggaamiya oo ummada wax tara lumahana la dirira wanaagana taageera dadka jahliga ka saara nurka iyo aqoonta u saara waa mahadsantiin asalaamu calaykum waxbarashada gobolka mudug waxaan ku faraxsanahay maanta inaan wax ka dhagax dhigo dugsiga sare ee degmada Xarfo waxaan rajaynayaa inuu noqdo dugsi sare oo kaafiya caruurta ee ku nool degmada Xarfo xagga waxbarashada dugsiga sare waxaan filayaa dugsi sare inuu noqon doono dugsi aad iyo aad wax u tara secondary school Xarfo oo secondary ugu horeeya annagu waa gobolka maamulka gobolka mudug waxbarashada iyo gobolka degmada waxaan ilaahay ka rajaynaynaa ama dadka reer buldaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha iskuulkaas waxaan rajaynaynaa Thank you.
oo macallimiin noqotaa saasoo diyaar baa idin.